حرقة بادلك يقف كيكو دلي سداء القدوم تاعه حاعد بارضحنا وانا كتحسي ديني بها الصحافة دوردن قارهان قبال أدبان كتحسي ديني مكان انتا كقبو وحا ايان دهراء قبل كقبلي وقبل كميدة قبل لدى سومالي لان وقبل معارض يمحافظ بأيدتك كنو ليهين وقبل قفك السأوس ومالان داري وبوغنكرو وحا ايان دهراء ان حكومة دقار وشيغة او احسابتا يدو ايدت كودي چوغان او اهل كودي چوغو او تاقرياشو دي چوغان او حفيسي دو دي كفرين لو دي دو اناي قلان وا ايان دهر هنتي تاقي عيب لغو مساقو تيو ايان كسو قابن ايا وحن لأي مدن مدحويني معارضكو ومعارض كاقي وكاد شلي احي دلخنا ودلكاغي وكي اشلي دي دي مركي لو لها مدارك كما سو دغي كرتي اي كا سو دغتي قفنا سيدا كوما وابانيو معارضكو سيدا كوما جوكسنيو دلكنا كعدون وما باهنا وحان ليه حكومتو حكا شقيسو وخي دلك دجنتيسا iyo wax wada qabsigiisa iyo nabadgelyadiisa ku ay ku imanayso ayaan dhibaatada la buunbuunin oo aanay dhalinin iskaal loo inay garabuuy iska hadlo inay garin wax weeyaan 2006 markii la qabtay doodii engineer Faisal Cali Waraabe iyo Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo markaa ahaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye way qabteen sida kaydka saxaafadda dhamaan ku jirtay tanina kama duwanaa marka waxaan leeyahay wax weyn caawina kama tagin caynkeenu koobin dadku waa muwaadin dastuurka xaq siinaya wixii uu dastuurku u ogol yahay qofka qofina aadana iska hortaagi kareen ma jiro hadii aan ku noqoto gudoomiyaha gobolka de kama duwanaa ka gobolka gabiil jooga yiri ma soo gali karaan ciidamada hor dhigay kama duwanaa because wax leeyahay ilka abeeso hoos ka xiriirsan xukuumadu hadafkeedu waa in dadka la kiciyo mucaaradku kaco qalalaasa dhaco saasaan u aragnaano laakiin dalkani waa dalkayagi dadku waa dadkayagi waxa weeyaan ma suura gali karto oo uma cuntanto inay dalkooda iyo dadkooda dhibaato u horseedaan xukuumadana waxaanu leenahay taa dib uga fikira idiin suura gali mayse jiib noom taani baan idin leeyahay ka socday madaxweynaha oo guddi uu bara saaxka awdal ka mid yahay u diray khaatumay awdal state oo ay wada hadal madaxweynihii awdal state la leeyihiin haddii madaxweynihii awdal state baad qirateen oo uu yahay madaxweyne jira oo soomaaliland ka jira markaa timaadeen ugu idin la yimi hore uma jirin dee khaatumay stateena ha loo yeedho baan leeyahay oo waddanka soomaaliland cadaalad ha lagu wada simo oo iyagana wada hadal ha lala yeesho.